Sultan ayaan leh roob la dhuxul oo ku magac dheer af wanaajiyay kana mid ah qurbi joogta reer Soomaaliland oo ka soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay degmada Cilif Weyn iyo degmada Garadaga ee galbeedka gobolka Sanaag waxana uu ku dhaliilay dawladdu in aanay ku tala jirin sidii ay u soo afjari lahayd colaadaha ka soo noqnoqday deegaamadaasi sidoo kale waxa uu taageeray Sultan Afwanaaje jabhad lagaga dhawaaqay dhawaan buurta Siraadley isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya khadka telefoonka ayuu si toos ah ugu jiraa Sultanku magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ee ugu horeyn Sultan ku soo dhawaaqay Bulsho TV ee sideed u aragtaa colaadda ka soo noqnoqonaysa deegaamada Cilif Weyn iyo Garadag Yuusuf yaray marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo bahda Bulsho TV iyo dhammaan reer Soomaaliland meel kastay kala joogaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu yuusuf waxaan ka hadlayaa oo uu mowduucaygan ku saabsan yahay shirkaygan jaraa'id dhacdooyinkii ka dhacay fadhigaab iyo xaalado badan oo kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag haddaan ku horeeyo fadhigaab waxa dil ku dhex maray laba reer dilkaasoo hadda laga joogo dhowr iyo toban cashuur sida laga warayo markii dilkaasu dhacay dowladda jabhada Soomaaliland way ku baxday runtii sidii loo maareyn jiray si aan ahayn ayay arrintaa u hawlgashay oo macal qabatay sida ay ahaan jirtay waxay ahayd in dadka haddii wax kala gaaraan la dhex galo dabadeedna dadkii u garnaji lahaa loogu yeedho oo loo garnaqo taa may samaynin dowladdu way ku guurtay ilaa lixda tignikaaba iyo meeshii la tagtay iyo dhowr 3 kun askari halkii ay waajibkeedu ahaa inay dadka dhexdhexaadiso ma dhexdhexaadin reerbay cagta dhabarka ka saartay meesha axmed faarax ayay eryatay waxay xoolihii geel iyo ariba waxa weeye way ka qalqalatay maati badan iyo shacabkana way taalukaysay oo rasaas badan bay u isticmaashay waanu cambaaraynaynaa marka hore waa tahay suldaan arrintaa maxaa lagu caddayn karaa in ay dowladdu boobtay dadkii deegaanka waxaa lagu caddayn karaa boobku wuxuu socday wiig buu socday ilaa iyabaa la gaaray meel aan dowladihii aadan cadde iyo dowladdii waxashka ahayd muddo waxashka ahayd afweyn aanay gaarinin ilaa iyabaa la socday huluul iyo dhoomo meesha laga laastoomaare tuulooyin badan oo reer ku dego oo aada uga fogfog intan laamigu maro ayaa la gaaray intaaba dadka baa lagu waxyeeleeyey waana cadaan waa tahay suldaan sidaad u aragtaa jabhadda dhowaan lagaga dhawaaqay galbeedka gobolka Sanaag gaar ahaan buurta Siraadley inta aanan ka bixin horta waa u soo noqon doonaa jabhadda xaggaa laga dhawaaqay inta aanan ka bixin tan waxaan rabaa inaan caddeeyo xalku waxa uu yahay iyo sida ay dowladdu ugu fashilantay wax ka qabashada fadhigaab iyo Cilif Weyn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad maaha 10 jeer ayaa dowladdu ku soo noqnoqotay 10 jeerba fashil bay kala tagtay maanta u dambaysa fashilku ugu weynaa wuxuu ka raacay markay halkay ummadda dhexdhexaadin lahayd ay reer cagta dhabarka ka saartay waxaana la yaaba wasiirka arrimaha gudaha oo uu la socdo wasiirka arrimaha gudaha ee hore maxamed kaahin axmed oo ula socdo warnacadde ayaa meesha jooga waxaanu markaa u aragnaa fashilka ugu weyn waxa weeye wasiirkii arrimaha gudaha laga qaaday xilkii oo wasiirkii hore ee warnacadde oo ah wasiir sugaahi uu meeshii joogo taana waxaan u soo jeedin lahaa wasiir maxamed kaahin inuu xilka iska casilo oo uu garto deel xilkii laga qaaday waxaanan arrintaa aan ku sii iftiiminayaa meeshan Cilif Weyn iyo nawaaxigeeda 6 qof oo horaa ku dhintay waa la xalliyey sibaa loo xalliyey dad iimaan qaba oo miyir qaba oo culimo ah oo waxa weeye buurtiyaba yimi waddadii loo maray lama marinin waxaan hadda dhintay labada beelood kala gaaray beesha axmed faarax iyo beesha sacad yuunis beesha axmed faaraxna 3 hablood baa ka dhintay oo laga dilay beesha sacad yuunisna 3 baa ka maqan oo laga dilay 6 qof lama maarayn kari waa inoo dowladdu sidii wax loo maarayn jiray uma maarayn kari waayena waxay ka wadataa arrimo kale oo siyaasadeed baa meesha ku jira way marka maxaa la odhan karaa arrimaha kale dadka reer Soomaaliland in aan waddadii loo mari jiray loo marinin waxaanu anagu qabaa anagu ka ayaan lahaan ka suldaan ahaan waxaan qabaa in dadka reer Soomaaliland dadkan hore u dhexdhexaadin jiray inay meesha tagaan gaar ahaan beesha abarjeed beesha garxajis inay tagaan
waxa la isku dilay in la isku diray ay dadku wada yihiin wa shabhadanu muday iyaduna jirtay waxay ka baxday ragga jabada ku dhawaaqay waxay ka baxeen ciilaf weyn degmada ciilaf weyn bay ka baxeen ee caasimadda gobolka Sanaag buurtaas iraadlay bay tageen waxa weeye dafada magaceeda wax la yiraahdo sidaynu arkayneba xaqsoor baa la yiraahdaa waxay tabashadooda iyo ay ku saleysan tahay laba arrin baa ugu waaweyn mid weeye deegaanka ay ka soo jeedaan raggan baxay ee jabada ku dhawaaqay oo sodon kaasanaba wixii ay Soomaaliland xaquuq ugu lahaayeen aan ka helinin marka loo eego adeegga bulshada horumarka mashaariicda wixii horumarin ahayd ay bulshada ay Soomaaliland xaquuq ugu lahaayeen kama helinin oo way ka hareen iyadoo bariba haray haddana deegaankaasu waa sii haray oo taas waxa weeye qaybta horumarineed ee ay xaq ugu leh Soomaaliland inaanay ka helin taa way ka gadoodsanaayeen raggaasu beeshuna way la qabtaa qodobka labaad kale waxa weeye saamigii saami qaybsigii ay beeshan iyo dadka deegaankan jabadanu ay ka soo jeedo ay ku lahayd dowladda dhexe iyo ta gobolkaba beeshu way ka maran tahay waa ka maran yahay waa tahay waxa weeye haddaan kuu soo qaado tusaale ahaan ciidamada qaybahooda kala degan kala duwan sida militariga booliska iyo marinska intaba intii ugu jirtay reerka u xilal ka haysay qaar mar baa xilka laga wada qaaday dowladda muuse bixi baa ka qaaday oo dhammaantood waa laga sharxiyey hadda reerku gobolka wuxuu ka yahay dadka reer Soomaaliland waa ogey boqolkiiba lixdan baanu gobolka ka nahay oo reerku ka yahay xaqabu u leeyahay wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qaato isagoo cid dhoobayn cid kalena aan dulmaynin laakiin waxaa dadka isku dulmaya waxa weeye dowladdii aynu u idmanay xilka inoo haysay halka aan kuugu soo celiyo idinku ka qurba joogahaan ama waayeelkii reerka haddaad tihiin miyaa taageersantihiin jabhadda jabhadda waanu taageersannahay waayo waanu aragnaa dib u dhaca ku dhacay deegaanka iyaga iyo dadka iyaga sodonkaasina baa lagu hayay waanu aragnaa saami qaybsiga oo dheeliyey oo waxa weeye wixii reerku uu xaq u lahaa aan helinin cadaalad darrada waxa weeye Soomaali aanu kula diriray oo waxa weeye aanu halgankeeda kaga qayb qaadanay tanna maanta xuquuqdayada waxa weeye cidna waxa weeye u daba fadhiisan mayno cidna madaxa hoos uga dhigi mayno xuquuqdayada waxa weeye muwaadiniinta reer Soomaaliland baanu kala mid nahay waxa weeye intaanu helaynana waxa weeye waanu halgamaynaa waa tahay Suldaan jabhadan iminka aad taageeraysaa maxay kaga duwan tahay kuwii hore ee gobolka Sanaag hore uga soo shacbaxay yusufyada waxay kaga duwan tahay dhowr arrimood ay kaga duwan tahay marka hore siday ku bilaabantay jabhadii hore waxay ahayd reere isdilay ayay jabhadii hore hiil waxayd midkood oo waynu arkaynay caare fiidyowgii waa lahayaa uu lahaa reerkayga aniguna raacayaa marka taas waxay ku bilaabantay waxay ku milantay reerihii isdilayay sidaasay iyadu ku bilaabantay tanu laakiin waxay kaga duwan tahay waxay tanu iyadu ku binaysan tahay beesha halkaa degta ee deegaankaas tabashadeeda ah inaanay saamin qaybsigii ay xaqa u lahayd ee Soomaaliland ku lahayd inaanay ka helin dowladda dhexe inaanay ka helinin gobolka ayay ku salaysan tahay sidaasayna waxa weeye kaga duwan tahay tii hore waxay kaloo kaga duwan tahay jabhadan waa jabhad dad ballaaran iyo dad ballaaran haysata ma aha jabhad magan gelaysa qarta ma aha jabhad magan gelaysa meesha la yiraahdo baran ma aha jabhadii 20 kilomitir xagga hoosena tabcan la iskaga taagay xagga sarena ceyr gaaba la iskaga taagay 20 kilomitir ku hoday waa jabhad haysata ilaa iyo halka ceyr gaabo ilaa iyo meesha leedo birbira ilaa iyo xiis ilaa iyo meesha leedo hayayaal dhinac ay u dhaqaaqdo waxa weeye jabhad haysata weeye waa tahay jabhad xaqdoona oo waxa weeye cid kasta oo xuquuqu ka maqan tahay oo reer Soomaalilana aanu ugu baaqayno inay nala xoojiso waa Suldaan xuquuqda jabhada ku doonaysaan miyaad ku weydeen xal kale waa lagu waayay muddo dheer baa odayada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadka indheergaradka ay ku soo noqnoqonayeen xukuumadda Soomaaliland oo mar walba miiska tabashada iyada miiska la dhigaya madaxweynaha oo waxa weeye dhagaxa laga furaystay taa daraaddeed sidaa daraaddeed waxa hadda waa wax ka soo go'ay shacabka markay kala xiriir furteen dowladdii iyo shacabkii shacabka deegaanka jabhada ka soo jeeda hadda waxaa ka go'an inay waxa weeye xuquuqdeeda raadsato oo aanay waxa weeye intay madaxa hoos u dhigtay aanay dib hoos madaxa hoos ugu dhigin waa tahay Suldaan muddooyinka ugu dambeysay waxaa isagana muran ka taagnaa hudheelka Hargeysa Kilaab oo hore looga kireeyey
xubno ka tirsan in madax dhaqameedka in beesha Ahmed Faarax in sidaad u aragtaa iyada arintaas dheelkaas waa jiraa Yuusuf Yaro waxa weeye argeysa club waa la wada yaqaan waa dheel caana dheelka xukuumadu waa markii shanaad ee ay xanibto niman muwaadiniin ah Sultan Ciid Yuusuf iyo Jacaraciin ayaa maal gashaday contractna ku haysta wuxuu la mid yahay hantida dawladda ee kale ee dadka shacabka laga kireeyay wax u gaarihi iyo kama jiraan arintaa lagula kacay waa arin gef iyo fool xumo ah waxaan u aragnaa in uu xukuumadu doonayso inay ku rahanto haddii aad heerkaaga waxa iga soo qabanin waanu kaa qaadaynaa hudheelka oo la rabo in Siciid Sultan Siciid Yuusuf uu rahmanaado hoteelka hoteelka Argeysa Club uma sii rahmanaanayo waxa weeyeen waa ka weeyahay nin hoteel u rahmanaada xaq buuna u leeyahay hudheelkan dawladduna kama qaadi karto isaguna waxa weeye wixii xuquuq uu ku leeyahay hudheelka muwaadinimada uu helaya dawladduna sidaa kuma qaadan karto waxaanu ka waraynaa in dad uu doonayo Muuse Biixi dad ka soo jeeda heerkiisa inuu hudheelka uu ku wareejiyo taasuna mid dhacaysa ma aha waanuna cambaaraynaynaa in badan waxaan maqlayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland baloodho ayuu dad ku qabsaday iguma qub odhan intaasoo dhan waxay ugu qurtiri oo dadka waan diidanaa ka sheekeynaya baloodh baa madaxweyne ku hoos noqday oo qabsaday markii uu hudheelka Siciid Yuusuf Sultan Siciid Yuusuf uu qabsaday waxaa ii qurtiri wixii la sheegay waa taasudan madaxweynaha waxaan leenahay madaxweynaha waxaan kuu dooray daldan iyo daddan oo 3 milyan iyo bar ama 4 milyan ayaanu kuu dooranay inaad maamusho oo hagto oo waxa weeye gudo iyo dabadba ayaanu kuu dooranay kuma dooranay inaad baloodho iyo ku gurya noqoto iyo hudheelo waa tahay suldaan taa Yuusuf Tucaaleena ma aha nin u raxmanaan iyo hoteelka Argeysa Club waa tahay suldaan xaq buu leeyahay suldaan dhigayso waxa weeye cid ka qaadi kartaana ma jirto suldaan waxaad ku qaldantay ka uu yahay Siciid Yuusuf Tucaaleen suldaan Siciid Yuusuf Tucaale waxa weeye salaadiinta ugu saameynta badan weeye Soomaaliland waxa weeye Suudaanku wuxuu sitaa cimaamadii dayax bari ninkan waa dayax bari yaanu ku dhuumin waxa weeye ku qaldami madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa tahay Suudaan inagu cadayn uma hayno taas ugu dambeyntii haddaad tihiin madax dhaqameedkii iyo qurbajoogii deegaamadaasi ka soo jeeday sidee ayaa u aragtaan in lagu xallin karo arrintan Yuusuf oo intaan halka gelin waxaan iyakana oranaya kelmadooda nimanka labada gudoomiye ee xisbiyada haysta xisbiga wadani iyo xisbiga ucid iyo warancade oo iskaga mid ahaa siday ugu falceliyeen arrinta fadhigaab oo intuba isku raacsanaa in xukun milatari lagu galo Ahmed Faarax waxaan u sheegayaa war markii hablaha Ahmed Faarax lagu laayay ciir fuy dawladda ma idinaan oranin gacan bira ku soo qabta oo waxa weeye galasha cadyoonis ma idinaan oran waxa weeye far baa idinku godan arrintaa aa samayseen ee ku dhacdeen ee aa isku raacdeen ee isu daba marteen war waxa weeye waxa sacad iyo lisheeyo ayaa xadaar la geeyaa idinkuna waxa weeye iskaaya tusto waxa weeye noo muuqate waanu idin aragnaa waa tahay Suldaan ugu dambeyntii sidee baad u aragtaa in qalalaasahan iyo colaadan gobolka Sanaa ka soo noqnoqotay sidee ayaa xalkeedu ku jiraa oo lagu soo afjari karaa waxay Yuusuf Yaro waxay ku jirtaa in la isdhegeysto in la isdhegeysto oo waxa weeye miir qab la isugu yimaado oo isu dhegeyolaynta iyo aftaaga waxa weeye laga soo noqdo oo dadka tabashadooda waxa weeye hoos loo eego oo waxa weeye Soomaaliland aan la isdulmiyin la iskuna dulmiyin waxaan kale u sheegayaa deegaankaas dib u dhiciisa iyo adeegiisa bulsho la-aanta aan adeegii bulshada waxa weeye laga xakameeyey dib u dhiciisa dad baa lagu laaluushaa oo laaluush ku qaata in waxa weeye uu gobolkaas iyo bari uunu dib u dhac ahaado ayaa dad lagu laaluushaa oo wax lagu siiyaa oo dawladdu ay ku laaluushi jirtay dadkii way soo dhaaftay ku laaluushi maysha shacabkii indhuhu idin ku hayaa anaa waa soo jeednaa waxaa kaloo Yuusuf Yaro kugu darayaa markii hore ee jabhada lagu dhawaaqay dad badan baa lahaa war waa maxay jabhadu xaggee u socotaa maanta gudo iyo dabadba deegaankaas waxa weeye waa dhacsan yahay laamihii islaamihii dabadda siyaasadda ee jabhadana dhowaan baa lagaga dhawaaqi doonaa qurbaha
waa tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa suldaan ayaan leh roble dhuxul oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayey magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden.